السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فيرسدي على كذا هذا وركت تلفزيون كقرن كصومالية قد وضن أوركانك فيرس أسانو ولي بكم ذي قدومي أقول عشاب كبار لما أن الجمهورية فدر الكصومالية أو وزير لكم عاوي حفيز كب federaalka Soomaaliya oo ayo ku jeeda koonfur galbeed gudoomiyaha golaha shacabka sheeada Nuur Madobe oo gurisha kolo kolo mi wasiiro la ku magacaabay xukuumadda federaalka Soomaaliya Islaamka oo ayo ku jeeda dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo Jubaland gudoomiyaha iyo xubno wasiiro iyo la ku magacaabay in ku hanbaliyay masuuliyiinta la ku magacaabay isoonka rajayo in Ilaahay in fududaayo holgalka adag iyo kusoobanyeen walayna kula dardaarmay in Ilaahay ana shaqeeyaan sidaacadnimo ka dheexan wadanimo ka dheer aan ka eedeeyaan dalka iyo dadkaba wasiirada magacaaban iyo gudoomiye golaha shacabka iyo ka dalbadeen in ay isla shaqeeyaan golaha shacabka iyo si doonaan cod kalsooni iyo si iyo lindar galgali holgalka shaqo iyo dawladnimada tan iyo markii la ku dhaqaaqay wasiirro wali iyo wadan dagaal golaha shacabka iyo aan ka raadiyayaan cod kalsooni iyo si goonigooneeyo aan ka sii aan la kulmayaan xilibaano tal iska qaybtay xidanaad oo geega ciidamada badan Tobarlaan ka xiri beledka Baydhabo tal iska qaybtay xidanaad ciidamada dalka xoogga Soomaaliya gaashaan sare Ibraahim Cismaan Maxamed Tifo iyo geega Tobarhan ku xiri difaacadii tumi ilaa maad ciidamada xoogga dalka ururka konton iyo koowaad lama boqol iyo lixdan gunti sagaalaad qaybta lixdanaad xoogga dalka oo si tababaran ku socday UK ee magaalada Baydhabo ciidamada oo muddo tababarka iyo socday xarun UK ee Baydhabo iyo waliba ciidamada lan RBA la dagaalanka Al-Shabaab tababarka ciidamada lan xiriyay waliba goobjoog ka hayay taliyaga qaybta lixdanaad ciidamada dalka hoggaanka Soomaaliya gaashaan sare Ibraahim Cismaan Maxamed Tifo iyo saraakiil sareeyaan oo ka tirsan qaybta lixdanaad walayna tababarka la xiray ciidamada xilliga iyo howlgalka jiran iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo aan socdaan deegmooyinka tirsan gobolka Bay iyo Bakool maamul goboleedka Koonfur Galbeed wasiirka xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska oo ku qayb galay munaasabad tababar iyo la ku xiray dhalinyaro ka shalkooyeen degmooyinka gobolka Banaadir tababarkaas oo socday muddo 3 maalin ayaa ba wali balan qowday dhalinyaro ka shalkooyeen degmooyinka gobolka Banaadir shaqaalo lamada wax dhaqanka iyo dhaqanka horumarinta goobta xarunta dalxiiska wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska iyo olaka gabagabey wasaaradda tababarkaas waliba ku saabsanaayay islaan horumari gobolka Banaadir iyo dalxiiska heroku tababarkaas iyo waliba ku qayb galay mas-uuliyiin ka sareeyaan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska oo ka mid ah wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Umar Al-Cadaala iyo agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta ka dambeyntii waliba uu goobta ka hadalay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdullaahi Xayid Ducaale oo ku bogaadiyo tababarka muhiimadda uu sameeyay iyo shaqaale ka tirsan dhaqanka iyo waaxda horumarinta iyo goobaha dalxiiska ka dambeyntii waliba tababarka xiray wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Umar Al-Cadaala isagoo sheegay tababarku uu sameeyay muhiimadda walka bedeloogu goobada dalxiiska iyo gobolka Banaadir isagoo sidoo kale shaqaalooyinka shahaado ku doonsi tababarka meelaha ku dhamaaday qaramada midoobay oo lacag ka deeqti Soomaali waraa ku bay ayad oo ja qaramada midoobay oo qaabilsan arimo bini'aadnimada xafiis ee Muqdisho ka yaalay sheegtay in qatar maluuno Soomaali iyo dalka abaaro eediyada si kordhayaan ku xigeenka ergeya gargaarka ee xukhayaha guud ee qaramada midoobay isku duubaha gargaarka arimo bini'aadnimada Soomaaliya Aadan Cabdulla oo ka hadlay xaaladda abaaro iyo waliba sheegay in iyo biyeen 9.5 milyan oo dollar ee oo Mareykanka ee oo silinka gargaar bulshada ka dhaqan meelo qatarta ka ee abaarta Aadan Cabdulla ayaa sheegay in qandada cusub la suubi gargaarka bini'aadnimada Soomaaliya in iyo muhiimad aan weer dheedo doona sida lanka gacan si lahaayo abaaro walka qabashada baahida bulshada silan si daran iyo aan saameynti gobolo baa iyo Bakool warka wali baasinjeed yaashay anoo Maari Maxamed warkooy war lamid intee isku kooyana wasalaamu calaykum.